اسماعيل عمر قال لي يو وفتي هو قامين هي هيك كوبان حل ديوانو قول شعب كاي جيبوتي يو وزيرو سو دورادا اني كو كو هضايا ما قال هذا قول البرلمان كفدرال كسوماليا ودوان طهر كان مرتي وقتي وعكلين سلام يا وحوي سنة الرئي يحل بان نظل هذا أقل هي شعب وينا عالكم فدية وان لو عاي مدة دور بات فديدين وان سوغيسين وقت كنا وكنا الفل كاسدا ما انتا ايري دير مهرنا وعن ربا inaan hal erey idaahdo oo salkeedu yahay soo dhaweyn aan ku soo dhaweynayo madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti oo aan rabno inuu maanta kulankan la ajligii aan u samaynay isagoo oona furnayn baarlamaanka Soomaaliya aanan weli furin inuu erey muhiima oo ah khudbadihiisii aynu naqaanay inuu noo jeediyo. Waxaan isleeyahay ereyga ku soo dhawow waxaan u dhaafayaa guddoomiyaha golaha shacabku inuu yidhaahdo, laakiin mudane madaxweyne waa kaaga mahadcelinaynaa inaad maanta annaga oo wada joogna aad na dhex fadhido. أهل ياد بنك هذا ما هدعيلي مياه. بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مدن المدحوين مدحوينها جمهورية جبوتي مدن إسماعيل عمر قيل wasiirada iyo xildhibaanada sharaf kale ee madaxweynaha wafdigiisa ka mid ah, golaha wasiirada ee xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, dadweynaha sharafta badan ee munaasabadan aan ugu talagalnay, madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti kasoo qayb galay dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudane madaxweyne hadal badan uma istaagin. Sida aan xusuusannahay, Soomaalida dhaqankeeda wixii ay rabaan waxay ku gudbiyaan suugaan iyo heeso. Habeenkii xalay ahaa oo tegay xafladii halkaa aan fadhinay, suugaantaasi, heesihii, fanaaniinti iyo abwaanada ay soo gudbiyeen oo halkaa aad dhegaysateen adiga iyo wafdigaaga iyo martida kale, waxay cabbiraysaa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo waa aragtida shacabka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, runtii bulshada Soomaaliyeed meel walbo maanta ay joogaan waxay ku faraxsan yihiin in madaxweynihii Jabuuti halkan uu soo booqday oo laba maalin halkan uu joogo. Waxay kaloo ku faraxsan yihiin xalay inaad wada fadhideen adiga iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo labadiina wada fadhiya. Arrinkaasi bulshada Soomaaliyeed aaday ugu farxeen. Waxay kaloo bulshada Soomaaliyeed aad ugu farxeen wasiiradii ka socday xukuumadda Jabuuti iyo wasiiradii ka socday xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya wada fadhiya. Sidaasi oo kale baarlamaankii Soomaaliyeed iyo xubno ka mid ah baarlamaankii Jabuuti oo wada fadhiya. Taa intaasi dhammaanteed waxay cabbiraysaa. Waxaa kaloo xusid mudan xalay habeenkan soo dhaafnay, waxaa kaloo xusid mudan waddankan madaxweynaha Jabuuti inay la socdeen fanaaniin qiimo ku leh waddanka oo runtii xalay ay ahayd markii ugu horreysay qaarkood ayagoo 30 sano ka muuqnaa inay la yimaadaan madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti. Intaasi oo dhan mudane madaxweyne waxay cabbiraysaa, waxay ku tusaysaa bulshada Soomaaliyeed qalbigooda inaad ku jirtid. Sidaa awgeed mudane madaxweyne,
dadka gadaashaa fadhiya hadday xildhibaano yihiin oo hadday yihiin wasiiro iyo hadday bulshada yihiinba waa dad ugu talagalay maanta khudbadaadii qiimaha lahayd iyo tusaalahaagii. Waxaana filayaa, waxaan leeyahay imaashahaagi khudbadan aad jeedin doontid bulshada Soomaaliyeed tusaale fiican ay ka qaadan doontaa. Mudana madaxweyne, ku soo dhawo khudbadaada. Sidee meesheedii loogu celiyaa? Sidee xeerdejiyaasha ama sharciila iyo xeer ilaalintuba sidee bay muwaadin kasti oo Soomaaliya u dhashay in uu garto inay jirto dowlad ilaalinaysa, dowlad ximaayad siinaysa, dowlad ogol inay waddo dheer la marto, dowlad ogol inay dhegaysato baaqdiisa, walwalkiisa, dhibaatooyinka uu sheeganayo, waxa uu ku faraxsan yahay waddankiisa oo cizi leh oo sharaf leh oo hore u socda ayuu aaminsan yahay. Dembiga aad qaadaysaan haddii aad xildhibaano tihiin waxa weeyaan inaad tihiin kuwii awalkana xukuumadda ka hor kuwii matalaya rabitaanka shacabiga, maxaa yeelay waa lay soo doortay, maaha qurux wax laydinku doortay, maaha karti ziyaada ah oo laydinku doortay, maaha lacag aad bixiseen, ma aha waxa weeyaan kalsooni laydinku aaminay mustaqbal dowladeed, mustaqbal dal laydinku aaminay, rag iyo dumar, dhalin iyo waayeel. Waxa laynaga sugayay waxa weeyaan inaan ka jawaabno rabitaanka shacabi, la nooma ogolaanayo in dadweynuhu uu ka qaado niyad jab, lama ogolaanayo, lama ogolaanayo inay dadkii ay doorteen intay hawshii loo igmaday ay qaban lahaayeen ay madaxa isku dhiftaan, lama ogolo. Waxaa la ogol yahay inaad sidaa iskugu duubnaataan, waxaa la ogol yahay inaad wixii nii dhexeeya dhan u dhigtaan, waxa loo baahan yahay inaad kala garataan wixii meesha aad u timaadeen iyo wixii naftiinnu ay doonaysay ama danihiinna khaas. waxa aan jeclaa inaan soo tabiyo farrinteeda nuxurkeed waxa uu yahay midnimo, waxa weeyaan ammaano, ammaano, ammaano la noo dhiibtay. Waajibkeennana uu yahay in aan ammaanada mar walba xasuusnaano, inaan dadkeenna ugu liita xasuusnaano, in dadka wax sheeganaya inaan xasuusnaado xaqooga sidii ay u heli lahaayeen, inaan dhismihiisa loo kala harin waddanka, in difaaciisa aan loo kala harin, in horumarkiisa aan loo kala harin, in dadkeennu ay ku farxaan waxaan ay loo igmadeen inaan si wanaagsan oo saxeexa inaan u qabanayno. Ma doonayaan inay dhegaystaan sheeko kale. Waxaan annaguna leenahay madaxweynaha haddii la yahay waxa weeyaan ninka dambigu saaran yahay ugu horreeya isaga, waan ogolnahay inaan is-hoos dhigno ummaddeen, inaan tusno inaan u adeegayno, inaan tusno inaan daacad u nahay, inaan tusno in aan ku faraxsan nahay in aan nin walba xaqiisii u heli karay. Waddanka dhexdiisa ninka ka baxay waddanka ee qaxootiyoobay dalka uu tegay baa wax lagu siiyaa, laakiin ka waddankiisa ku dhex qaxootiyoobay ceed wax siinaysa ay ma jirto. Waxaa loo baahan yahay maxay u soo qaxootiyoobeen, in abaari keenteena waa jiraan, laakiin inta badani dhulkoogii bay ammaan ku waayeen, ammaankii weyn loo soo celiyey. Waa in nabaddii loo soo celiyo, waa in xoolahoodii loo soo celiyo,
وإن بيره اللو سعيني ودنك وحي يوم كليهين يوحي لقسوا يوم لبابا إني فليان ولا قدوني ماذا حدوثه وحي كوخص بنتها إني دقيسة تددوينة سيدامو دالكو هرو غماري دونا ما أنتنا أنه وحن سجارة وفرح سنة مركان إذن أرقى مركان إذن أرقى إذن كو إزقارة فرديا مركان دالبضي إنا المقرن سنة إلا بضل قول الله أذكره إن يعني اللي فوليو رغبة دايدا أنا إنا واجب كيغة فشوون شاو وحن حبار سنة قول باني رجينية فرمر باني رجينية وحن رجينية إن النغطان كوي أمانة لو ديني سيدي أفريي مدن مدي كوي أتكية لبغة قولون حير باك الأولى تدكين نوحي لهذا حير واسيتوي سيتوي وحويا الحرق حير كو كحرية حير كو دات كوردن مكسرية دات كوردن حير باك سرية حير الآن والحلو بابا لي حوالا الله نقول يا ابني آدم بما مركا إن حيركا لبضة قراء أي كمدو بيا نوال با وحي و دستور قراي يعني هولو يواجبات انت با وكهلي كارو يجو احترامي يجو اسقدريني إن أي حوشة قرنك أي وهيان بكل إخلاص أي فليان وان هو كل هذه أي جرب فليان ما أنت إن أذين ما كل شقين يان إن ذلك هو أي دافعيان إن أمدوا ذا أي دقي سنيان